warsa xafladda ka soo baxay dawladda Kenya ayaa lagu yareey safiirki Kenya oo fadhiyay Soomaaliya iyadoo sidoo kale lagu wargeliyay safiirka Soomaaliya oo fadhiyay Kenya inuu dalkiisa dib ugu laabto arinta Kenya oo cuskanaysa u yareeyashada safiirkeeda Soomaaliya ka fadhiya ayaa hay'adda dawladda Soomaaliya ku eedeenaysa inay xaraashay shidaalka ku jira biyaha ay ku muransan yihiin labada dawladood Kenya iyo Soomaaliya ayaa hore waxa uga dhixiyay khilaafyo ku saabsan in Kenya ay sheeganeyso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya arintan ayaa walaac badan hore u dhalisay maxay tahay xilligan waxa ka dhalan kara xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dawladood ee sii xumaanaya hadii Kenya ay ku adkeysato go'aankeeda ah in xiriirka wada shaqeyn ee labada dawlad hakad la geliyo hay horta ma u horeyso in horta la kala qaato maaragtay safiiro ama daldal uu ma aha markii uu horeeyay wax soo jira waaye adduunkuna uu u dhaqmo bal markuu u waxa wadanka kale ayaa waxa uga yimid wuxuu dhifsaday marka wuxuu ku muujinayaa shucuurta uu qabo oo wadan ahaan asadulahan wuxuu ka qabo bay ku muujinaysaa inuu safiirkiisa u yeerto wadanku marka runtii waa kulley waxa ay waxbay qoonsadeen qoonsigan waa sababeeyeen waxay ku sheegeen dhul Soomaaliya ay kula muransanayeen iyagu ama Soomaaliya Kenya ay ku muransanayeen in Soomaaliya ay baaritaankeedii shidaalka qodistii ay maaragtay ay ku jidhay marka waxyaalaha ay ku sababayn hayaan reasonka uga dhigayaan waa taas marka de dawladda Soomaaliya waxa looga fadhiyaa de jawaabti uu munaasabka ahayd oo ay ka bixin lahaayeen waxyaalaha Kenya ay ka hadashay ayaa iyada looga fadhiyaa dawladda marka waa si ay thinkii si ay classify u hadleen ayaga laftigooda wax u maleeynaa iyaguna wax u dhigma dawladda haday hadasho luqad ay ku hadasho luqad u dhow maaragtay bay ku hadli doontaa dawladda Soomaaliya laakiin waxaan rajaynaynaa mid wax dhinta inay soo noqon laakiin ay noqoto mid diblomaasiyadeed hadda dawladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lahaa xiriir ku dhisan dhanka dhaqaalaha waxaana Kenya qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya u soo geysa badeecooyinkeeda iyadoo ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo ka socda dalkaasi Soomaali badan ayaa hanti ku leh gudaha wadanka Kenya falanqeyaasha ayaa qabayna arrintan ay sababi karto xasarado dhanka dhaqaalaha ah shalay waxa soo baxday dawladda Kenya inay safiirkeedii Soomaaliya joogay u yeelatay sidoo kalena amar ku siisay safiirka Soomaaliya dalka jooga inuu iskaga baxo wadanka Soomaaliya iyo Kenya runtii xiriir dheer oo dhaqaale dhaqan baa ka dhaxeeya haddii go'aamada noocan ah oo shaki ma laha inay saameyn ku yeelan doonaan dhaqaalaha dalka labada dan u dhaxeeya ganacsiga ay noqon lahayd iyo socodka bulshada laftigeeda runtii marka laga hadlayo trade balance-ka labada dal u dhaxeeya waxaad moodaa inuusan balance ahayn inta badan Kenya wax laga keenaa laakiin at the same time waxaa jira Soomaali tiro badan oo ganacsata oo dhaqaale badan wadanka ku leh oo ganacsi badan ka sameeyo hanti badan leh shaki ma laha haddii xiriirku si xumaado waxaa dhici karta in tusaale ahaan hadda Soomaaliya waxaa la keenaa jaadka oo ugu badan waxyaabaha Kenya Soomaaliya keento waa laga yaabaa ganacsi kale oo yaroo dee Mombasa iyo Soomaaliya inay jiraan inkastoo Soomaalidu ay ku xiran tahay wadamo kale sida Imaaraadka iyo Hindiya hase yeeshee haddii xiriirku si xumaado waxaa suuragal ah in jaadka uu istaago jaadka haduu istaagana waxaa shaki la'aan ah in Kenya laftigeedu laga yaabo inay ka jawaabto arrinta ay saameyn ku yeelato ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaalida ka ku nool طبعا حلقه كليه waxa weeye dadku labada dal in wada hadlaan runtii jaalka diblomaasiyada uu shaqeeyo issue ga taagan oo la isku haysto de khilaafaadka keenana maanta si labada lagu xaliyo ka kaliya wuxuu noqon karaa islaaya waa jaalka kaliya oo runtii xiriirkaasi lagu sii maintain garan karo oo lagu sii xoojin karo danaha labada dal oo dhaqaale kaliya lahayn lagu sii xoojin karo shakiin ma laha labada dal de runtii taariikh ahaan markaan fiirinaa iyo mandiqadan dhacno ilaahay dadris naga dhigay kalama marmaan waa isu Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo sahodina wadaaga ayaa haatan u muuqda kuwa xiriirkoodu sii xumaanayo walow laga warsugayo sida xal rasmi ah uga gaaraan labada dawladood murnada dhexdooda Maxamed Ciise Koona Goobjoog Muqdisho